san daawadayaal ee ku soo dhawaada waa barnaamijkeena arimaha haweenka oo toddobaadkiiba hal mar ka dhigataan shaashada warbaahinta caalamiga ee badaas 24 TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena oo toddobaadkan waxa marti u ah Yasmin Yusuf Muuse oo ah haweeney aqoonyahanada dhalinyara ayaan toddobaadkan ku soo marti qaaday. Yasmin, ku soo dhaw telefishinka caalamiga ee badaas 24 TV. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waan dhawahay Sucaad. Markii hore waxaan lahaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Halkaan waxaan ka salaamayaa su'aashay Sucaad iyo madaxa kamaramaanada Cabdirashiid iyo guud ahaan daawadayaasha caalamka daafaha dunida iga daawanaya. Waxaan leeyahay mar dhawaad mar saddexaad beer Ramadaan Kariim. Salaam kadib waxaan ahay Yasmin Yusuf Muuse sida Sucaad idin sheegtay. Aad baad mahadsantahay Yasmin, waan ku soo dhaweynana. Maxaad waan kaaga mahadcelinay waqtigaaga qaaliga na siisay iyo waliba saad nooga aqbashay codsigayga ku soo jeediyay inaan kuga casimo toddobaadkan barnaamijka arrimaha haweenka. Su'aashayda koowaad waxay tahay, marka ugu horeysa in bulshada aad isbartid waa tuma Yasmin Yusuf Muuse, walow in badan oo kamid ah bulshada ay ku garanayaan intaan ku garanayn ee barnaamijkan arrimaha haweenka chaans u heli doonta inay daawato inaad isbartid Yasmin Yusuf Muuse qofkay tahay? aad iyo aad baad mahadsantahay walaashay Sucaad, sidoo kale aad baad uguna mahadsantahay inaad iyo ogolaataan inaan ka soo qayb noqdo barnaamijyada ka bixi doona TV-ga badaas 2S24. Magacaygu waa Yasmin Yusuf Muuse, sida Sucaad idin sheegtay. Waxaan ahay gabar reer Soomaaliland aan ahay, runtii waxaan ka shaqeysaa wasaaradaha dowladda, wasaarad ka mid ah gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Waxaan ahay agaasimo waaxid ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaradda ka tirsan. Runtii Yasmin, haddaan idinka warramo, waxaan ahay qof dhalinyaro ah oo dawsa idin sheegtay Sucaad. Runtii waxaan ahay waxbarashadayda markaan usoo noqdo jaacaddii markii ugu dambeysay 2016 ayaan ka baxay machadka shaqaalaha dowladda. Waxaan bartay siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Intaa kadib agaasimo waaxid waan si guud ahaan intaasaan oran karaa ayaan ku soo koobi karaa Yasmin iyo waxay tahay halkay ka shaqeyso guud ahaan. Waa tahay, aad baad mahadsantahay walaashay Yasmin Yusuf Muuse. Su'aasha ugu horreysa ee aan ku furana barnaamijkeena waxay tahay, maadaama tahay agaasimo waaxid ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland, marka ugu horreysa wasaaraddaasi waxay qabatay in yaro macluumaada si bulshada barnaamijka arrimaha haweenka toddobaadkan daawanaysa amba chaansku heli doonta inay daawato ay uga faa'iidaystaan wasaaraddaasi waxay qabato, walow dad badan ay garanayaan, haddana ay jiraan qaar badan oon garanayn. Aad iyo aad baad Sucaad u mahadsantahay. Runtii way fiican tahay in la ogaado wasaarad kasta, wasaarada dowladda Soomaaliland ka mid ah, iyagu dadku ay og yihiin haddana in markasta oo laga hadlayo waxqabadka dowladda ama wasaaradaha dowladda ama se ay haween ahaan aynu ka hadlayno in la caddeeyo. Anigu wasaaraddan ka tirsanahay xanaanada xoolaha horumarinta kalluumeysiga. Markii hore waxaan ahay wasaaradda kalluumeysiga aanu ahayn. Madaxweyne Muuse Biixintii waddanka markuu qabtay wuxuu isku gartay inuu isku daro xanaanadii xoolihii iyo kalluumeysigii. Markaas waxaa si guud ahaan kaga waran wasaaradda kalluunkana way ka shaqeysaa xoolihii oo aan ku daweyna. Oqoladii kalluunka ka shaqeyn jirtay badda oo intaqaana waxaan u nimay xoolihii oo dhex daaqaya wasaaraddii, geedihii oo ka dhex baxaya, irbadihii oo la sito, xoolihii la talaalayo. Marka sidaa darteed wasaaraddu waxay ka shaqeysaa guud ahaan Soomaaliland, ayay waxay u qaabilsan tahay in xoolihii xanaanayso hadday dawadoodii tahay, hadday beeri tahay dhaamamkii loo xidhayay, hadday tahay macsharadii, hadday tahay meel kasta oo sariibada xoolaha imika burco kale sariibada laga sameeyey burburo kale. Guud ahaan Soomaaliland wasaaraddaasi waa wasaaradaha ugu xoog badan leh ee xoolaheennii ka shaqeeya iyo kalluunkii. Kalluunkana wada garanaynaayo badda Soomaaliland dhararane intaa 800 kilomitir lagu qiyaaso ayay ka shaqeysaa. Marka wasaaradda guud ahaan haddaan ka warramo, waxaan leeyahay xoolihii iyo kalluunka la isku daray miisaanka ay leedahay reer Soomaaliland cid kasta oo joogta way garan karaysaa. Magaalo guriga haddaad kasoo qaado tusaale ahaan
هرجيسة نحن ذاتنا ما تقول والبري يو لحظة لو هايستا أردت واحد نوبي ما دام وزارة يجو دريريو إسلامي نوادانو وحنو صن سهلة طلع له للي أي مركز جودها وزارة واحد سك شغيسة واتهي أدبن ما صن تهاي ولا شيء ياسمين إن معلومات كا جود إن قصي سي وزارة حنا نضح ولا وزارة حنا نضح ولا يكل ما يصير سومالي لان يولي بو حي قبطو يو مهمة ضيقو فريز سومالي لان ما دام أي سومالي لان أي كحران صاحي محيد دقالي وحولها النور أي تهي وزارة دي أوغو مسؤول كهي قدهان بإلا لنت حولها هذه تهي عافمات كوغي انتظو دي دي احتر كوغي أدبن ما سنتهي أنا جيدا وضايا شبو ونكد رقني وزارة داسي وحي قبطو يولي با دور كاي كولا دهي هرمارين تبرشده أنا كوسي سعونا برمامج كينا een maxay haday waxaan ku gudajinaa barnaamijkeena haweenka oo toddobaadkan aad adigoo Yasmiin Fumuse aad maxay haday martii ugu tahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarin iyo kalumaysigu een tire intee leeg oo haweena ayaa ka shaqeeya aad iyo aad ma santay su'aad een wasaaradda hadaan u imaadno haweenka inuu ka hadalo runtii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalumaysatada waxaan ka shaqeyn karaa وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن ما هذا وقت تسالهان مركلوا يجو لور بصدح بقول إيه دارات شقالو أدب بدينهين ودانو وزارة كلامي سوى مرلوت كسب بريطانيا حنا الحلا جودهان ترى هواين كأن إيه إيه رجعوا رجعن تون لقنا هاي قياس جود مركان كقابلنا آه وحنا ران كرنا نمبرس كوزارة بتشوفة ما ران واحد رجل كلوي أدب بدينهين واتهاي إن أدب ما سنتهاي مركان حيدا وحنا ران كرنا هواين كي لين عيش قدر رجوي وي كل صوتر تميانو تواكوا سوي كل ويهم إن هوين كا وسارة دك على شقي ياسميني إن محيه دي أدوك مانتو حتى يجا سمو واحد كترسم وسارة ده حنا نده حولا يهرو مرنتا كلو ميسي كسومالي لان إن دي دلال أتسامي سيو محيه دي كارتي داد أيا دلكا كسو قادي مركا هوين كا إن محيه دي وسارة دك على شقي سيدي أيا يغونا هير كاسي كسو قادين إن شاء الله أم بيكو قاعد وانا مستقبل كدو هل كاسي ميل كسريس رنتي سعادة بعد ما هسنت هاي إن وحنا ران كرينا هرتا إن الباب فرن الباب حرن ده الباب فرن لما قالوا وش فرن بعلاقة لا مركل ما راح دادو أي هين تدو وش فرن والباب كده كفرين هين وديكو كده كفرين هين هذا كنا الحق لا تمادو ودا ذكرتي أنت إلى هيك كم منا استيا لا تمادو een iyo wadaniyad wax wadaniyad la yiraado qofku uu noqon wax ka buuxso laakiin isku dayo dalkiisa wax u qabto een waxa muuqanaya in dadkii qofka haweenka ee rag ay ka shaqeynayeen sideenaba Soomaaliland marka loo eego haweenku ma aha ma haystaan xilki loogu talagalay ma hayaan waxay hayaan xafiisada hayaan waa ilaaliyayaal guud ahaan anigu waxaan aqaanaa haweenka Soomaaliland oo wasaaradda ka shaqeeya waxaan aqaanaa xafiiska ilaaliyaan xafiis kasta oo aad gasho inaan ba fadhida ama laba fadhiya saddex ba fadhiya ربنا شوغان هذي شوغان ناس خايف قبنا يا نو تني كالو إما كلا طورا يا نما إيه رأي دميرن كده دولي مو يعني فرد جوا حاول بدن هواينك سادر تيب ما هذا بس يا سادر واحد وسوي درك ويا ينو مدا حسره وين وايد هواينك هو فرد يا مك فرد جاك كأن بنا نبي تبدن كبوري يا يو مك حنا بنكر يا تقفكو هرت إله سبحانه وتعالى وحقوق قرط يا هل كان مرة كرسي يتري سنة إله هو مك حقوق قدره إن رندي إن أنا قدر مك إيمان يي وزارة بدأ وشرا هرنو كحلة ده تدور بس يسمي waxbar shahaan ba kartii awoow waxaan soo sameeyay tadawur een siyaasada kursi booskan shaqada marka bilaabay joogay baan ka socday ku saddexaad ku afraad ku shan ilaa halkaas uu gaaray imkana waxa aan ahaa dadkii u taagnaa hadii madaxweynuhu Muuse Bihi uu iman karayo wasaaradaha uu tagaayo Soomaaliland inuu ogaado haweenka kartida badan ee wasaaradaha ka dhex shaqeeya inuu u magacaabo xilalka dawladda kuwa ugu fiican sababtoo ah waxay yihiin dad xirfad haya dad u baahan in dhiirigelin looga dhigo oo lagu dhiirigeliyo intii qof kale oo shacab banaanka jooga loo yeedhlaa in looga faa'iideysto shacab shaqaalaha Soomaaliland ee dalka u shaqeeya fadhiga ee kartida badan ku jirto in loo xusho inay haweenka matalaan si ay u garan iyaga garanaya halkii ay fadhiyeen markay joogeen wasaaradda halkii ay fadhiyeen marka kor uga dalaco qof uu garanaya halkii uu joogay saa darteed waxaan oran karayaa dumarka oo fadhiyaan haddii ay kacaan madaxda wasaaradaha ama dowladaha dowladda ee qofka soo haween hoos joogaana dhigi soo furan yihiin albaabadiisuna furan yihiin inay isfahmayaan ku
إيمان أيانا هل كي لو قلتها لك أنتي تالكودا؟ إيه واتهاي ياسمين أدبل ما سنتهاي إن ير هذي عن كارده كله هذا الكهرباء. إيه واحد تريد مركو وحويان بدن كوجدي وزارة ده إلى لي ألم ونكرنا هيه. مركا عقبات أوجب بدن إيه دو مركي إن يتم حيد ميل جاران أو أي كسي سعدان هل كي فريم كوكلا حق هين بتكسب بلا مس شقدي. حق هين شقدي مركت كسب بلا ده حد ونساء إن النقطة سيدارة كوكلا دي أجاسمي أجاسمي واحد الكسي دلع أجاسمي جودي وسير كحية وسير إن هذا كجاري. مركا ما واحد أران كنا دو مركا عقبات أوجب إنه هيستحوين يجي أي ديب سكولي غيا هذا يتهاي دن أقونا هانت يسيد كوكلا يجو أنسكو كرسونين أي السبب واحد حيد إن سؤال أبدا ما سنت هاي رنتي أنا وحنارنا يا ماي تمر كرسون الآن تمر كم هاي سو ويشرين تمر كم رسكو يرى كرسون برا يعني لكن إنك وتد وحبرت هاي رنتي إلى مسؤولين and ونبع أنا وقت ها جرينا يا وزارة بيدان حوار كوا هاي قد بدنا وكرتي وهاي وقان له والدبالي أو هذا قريب بدنا ويشوف أنا كبر وبنها ما تهان كيد وحويان هذه هي اللي يسوني مدحتوها وهي رمالك كش هي اللي يسوي وزير بيديار تاين قبطه and وزي أقسم بدونسا حل بدونسا كفل بهم بلية مركا هؤلاءكم ما أران كراد and وأنا إياه عن سكو خلصونا إنه ساسي وينو هيني وحنا مسنا هينا تهاي ما دابا أي تهاي وح حلك أوبا بدن هيا يو مسؤولين تلهاس في العيني رجيهين رج لفت وريان ودا كتلق تلق سنين إنك استوى إمك and إلها خير سيئة مدحونا سومال لانيو وزير كي وانا نقول أنت كيو بهاي een aad doonayeenay haweenka at least waxa diibal wasaaimka dadawada wala magaca wixii dambe la magacaabi doonana Allah waxa calaamid ku soo biiri doontay inta joogta balinay at least wasaaradu ay noqdaan waxa ugu badan ama ay numbers fiican ka noqdaan haweenku saadarteed wasiirka ayaa buu u ilaamiyay haweenka xoog saar doono een madaxweynahana xaqiiqda wararka aan ka hayo taas la mid ayuu wada marka ma oran karayo in kooxan aaminsanahay inay waqtigii la gaaray أين كون سبحيني إن نرجع في صدق صيحينه أو إن أنتوا حسابية تكوس صيح حسابية تكوس سوينا حكاين توا إن أنا قلت يوم مركز كسر خادس عادي ياسمين هان لابد يكون يعفرت يعني أنا قلت هن ليك لي شغالي رنتي مركز شقة جلي حكاين بعنها حكاين تي لابد يكون يعفر عفرتي عن صوب لابي مر بس أنا سأروح كذا لعي قياس تي مريت هاي لابد يكون يقابل توانكي أنت هاسوس تنوي حكاين بعنها كرتلاني ما هين أقول واحد لو شغني كمبيوتر بوها ده أقول واحد وحكو جرى أنا وانجرني لكن هاي هي حباي هي واحد وانك هي أنا هي واحد كاري مي هي نمر والبنا هم والله هاي نقول ما ضو رجل سفر استو وأن ثلاثة قرن كي يودن كحكة قبته صرت أودني بعنا هي إلى هنا يمتي دي فكا رنتي واحد نرن كريا رجع يا ولي الباب دودي وفرين هوان كان كهوس فليا في سوا فليا إنا الباب هذا كفران، لكن يمكن حصل الدولة العسوية المسبحية وزيرة الميمي كل فرينا ويجت هاي إنا الباب هذا كفر دوانا هوان كعكوا ده وصية حفيصة فلية إنا أني سكر بجانبل يبقى كل إلى لنا يا رم عادي حمد السر ما قط قبل اسمه شو هحتين يونا فنقول بنا أبو يمانة إنا كوانا نودي بنا نقول أمينان إيه هو تهاي ياسمين أدبض ما تصنع هاي محيدة ففاين تانا قصي een marka in isku dhinac isku soo gudbino een gudahaanba haweenka maxayday in meel gaaraan caqabada ugu weyn ee haysta waxay waa ragiba hortaagan hadaba si taa lagu gudbo maadaama barnaamijka haweenkana aan ku jirno waa maxay maxayday talaabada ay dumarku qaadi karaan ee ay ragan maxayday hortaagan caqabada ku noqday inay dadalacaan meel gaaraan ay ugu gudbi karaan mayna aqoontooda dhisaanba mayna urur sameystaanba ka yasmin halad ugu maxaad leedahay balaa أبدا ما ستة إيش أدري أنت وح نوران كرا يا هالك أو حين نوران كرا وح لي وجود بكرا هرتا وح والبوح لي وقت بالأوضاع وسند لي وجود شرنا ولا حل جارة هالك أي إلهي وقدريني لجارة يا لسوق جارة مركب ما دام هوانكو أول دين ما بيا هندت هنك هاي وح أكو شرنا برنامج شيرة كان اسمه إنه هليني ما أنت وحن جارنين عن برنامج كهذا الله وحن جارنين على جسم واحد أنا ما أنت ياسمينها وزاردي إذا أنت كلي على جسم واحد كتشوكت بأن هي تسألهن تمو واحد بوي وزاردو تمو كواحد إنه ما كاهي aan marka rag loo eego dumar ku xubay dabcad leeyeen haweenka hadayna xishood bay inagu badan aniga ugu badan oo dadka ugu dhiriiran oo ragay aniga oo aad iyo qayb badan yihiin ragay la shaqeeyaagaas waxay dad wasiirkayagaas ma guudnaa ay dad aan aad u qadariya ay yihiin xafiisadoodana ay iga xidhnay oo ay furan yihiin haddana marka kolaba dareemisa aad rinnu gasho ama xafiis madax ugu tagto ama rag badan oo meel wada fadhiya kolaba intii yarada dumarnimo ahayd baa ku soo gelayso xishoodka kugu badanaya marka dumarku wax xishoonayaan ee xishood la'aantuna wax fiican ba maaha wax wanaagsan marka xishoodka in lagu tixgeliyo laga soo saaro iyaguna haday arkayaan ragu
وارجعي مية وكتير صناعة إن أي جد مرك أي ولا جنوب لادان وأنا عاد جد بوري لها تمر كان حرام الله وحكي قبل حكريات هي كنية شبي بب كجد بياني ورج أدون كرج بقول يدي لها ودي بي وهي يمكن أي جنب بين لشقين إن عاية بربل كلمة شري شقنا أنا كم وقف صناعة كم أنا قاعدة هنا إن إنه لشقينه وأنا إنه بعدنا ملك استو أي نحقه لنا إنه نسوق عندنا ما خدت مر كانوا حلاه هاي ده حدا أنا ما أنتي لابد يكون يافرتي لما قعدوا يبتونه وده حدا أي حد نيدو وزير دواني جالس واحد مريو حصل يا جالس واحد كه حبيبكم بس يا حنا جالس واحد بلا سكفدي كمان فكرين ما راح يجي لكم مشرتو واحد ديار وهاي ملك استو قرن كلا يجا بعضنا كشقي هذا العيد كقرن كلا كشقينا أنا كشقي صابتوا ميمتوا حوالينا بحن كهذا كهذا شو كنت هنا دمر كم حن كهلا يا أتان هي اسمها ما كان دمر هامس كان دقي يرجع عند بقول أنا أقوله إيه رهم رشاع أنا بس لا تذكرون اللي فيهم بتكتر تايو ولا هذا شاع هذا ما كان كان ما كان رجع عن يبدي تاني يعني البابدو ده كحنا هذا ما كان لقله وحلاقة يا بعدين هذا كي بمل فرق سريع قاعدين and متكلم وكتر تايو شغالوا وين هالسومالي الآن أو دولة أو شقية حبل هوان كأي هذي أورو سماستان ويكون مدوبان تصالحان وأيه وسماستان وف وحلا وي ده جد خلاص سماستانه أتكو ده جد بيه وحين نقول لها إذا ندب بدن قاعد لها مركا رنتي وحنا رنا يا هواين كانوا حلاية ده ذا يو كلها بعد كيستا رب بين هرف الدنيان الرجل شقينه يين ورن رجوا نيا سيا وان وان يتشو يو حاسو يح وحيا لهم جرين يود وحوي قرن كوا الله ورا شقينا يا وحلو شقينا وقرن كقرن كنا الله ورا شقيو قف ولا بنا هنكيس يو كان يتشبن أنا كبر ما نتها صار قلي شقبة يتحسوا سنضيع حكاينا حق ما لين حكاينا قوا شغالي دولت لها قسوم الله بنها تذكر ودي هنا وش علينا وقبطانها نسيب هناك ده وحنا هلا حين لينا نسوق على هالك تحس إن هلا إله بيجي قدري يودك يشوفه مركب وزير كي يخر الله سيء مقابة على بورات أو يقدر ثنا هالك على نقطة على اسمه واحد كشقيا إسكاشتوين كه أي مقابة رنتي مركب أو أكتوبيات الله شقيا نسولف تجوده وحلا جاي بعدين على اسمه هادو مركب أنا إتناين أيو بيران كانك dibaatada dumar ka haysta waxay inoo waxina amsanayna inuu haweenkeenu ay nawood laanahay awood laanina ma hayso laakiin awood raga oo asiga loogu gudba dheer tahay ayaa jirta ninku wax laga yaabo gabadha inaan u basii baydin oo ninka daydayo baydiina gush ay ma shaqeynayni ayaa noocaba waxay u shaqeynayaan ragina ragay ku gafayaan dumar ragii ma joogo ganacsiga kuma badna hadii dumar badnaan lahaa dumar ka ay soo dhici lahaa laakiin waxaad garanaysaa ragu ganacsigiina haystaan xilkiina haystaan saasad ku garanaysa ee waata yasmin aan ka dhaxkalo aad baad mahadsantahay een imko kale agaasima tahay waxa tiray maxay heeday dumarkii ragii maxay waxa danaynayaan dumarkii een ragii kale danaynayaan u tagayaan marka caqabada ugu weyn ee dumarka haysta waxa weeyaan ee ragii oo aan qoonsanayn gabadhi xil qaadi karto oo meel gaadi karto oo masuuliyad qaadi karto ha su'aad weyn oran karnaayo een runtii de dumarku een waxa weeyaan dadkii mar hadii bulshadii joogtay een su'aal bulshadii joogtay loo adeegay ay ka helayaan adeegii soo wafurfur dumarka iyo ragga marka loo eego dadka xilka hayaan oo kala dhiiran yihiin gabadha wax laga yaabaa inaanay go'aan degdeg ah qaadan waa kow wax laga yaabaa inaanay wax hore loo wax meel kala jaray haday noqoto baa la kala goynayaa baa noqoto inaanay hore ku go'aan qaadan qofkan shacabka ee suuqa ka yimid doonaa inuu meeshan arrinka qabsadaana wax la kala goynayuu rabaa saa darteed waxba laga yaabaa dumarka laftigoodu inaanay iyaga ku dhiiran la'aanta go'aanka degdeg ah ee ragba ku dhiiranayaan inaanay dayana inay iyaguna taa ka mid noqdaan sababtoo ah wax la yaqaanta badan dumarka xisaabaadka la loo dhiibto waxyaabaha waddanka ku jira ka mid tahay xisaabaadka calashan la cunayaan bay ka dhigan tahay waayo waana gabadhu maana xisaabaadka la cunayaan kuna cunayaa maxaa lagu kala duwayaa waxaana waa xoolo duwayna in la cunana ma in cidda cunto maaha marka waxaan oran karayaa sheekada waxaan kusoo koobayaa دو ان ارنكن waxa meesha yaala shacabkii maxay kugu aaminayaa iyagu way ku aaminayaan laakiin yaa wax kala jaraya miiska wax kala jaray u tagaya kay haweenku ku leeyihiin yaa maxay day nambarka shaqaalaha iyo waxyaaba macluumaadkaas dhan ee naga siisay wasaaradda ee xanaanada iyo xoolaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta Soomaaliland aanu soo leexan dhinaca siyaasadda ee Yasmin waxa tahay haween dhalinyara oo baratay siyaasadda iyo xirirka caalamiga ah kana baratay maxadka hay'adda maxadka shaqaalaha dawladda Soomaaliland Yasmin imko waxay nagu soo fooleed doorashadii golaha wakiilada Soomaaliland sida igu maqaalaha adiguna waxaad doonaysaa inaad maxayday aad si soo sharaxdid marka ugu horeysa bal waxyaabihii kugu kalifay inaad soo sharaxdid adigoo aqoonteedii leh in yar faahfaahin naga sii su'aal waa su'aal wanaagsan maasha Allah
runtii waxa weeyaan qofka bini'aadamka ahi ilaahay subxaana watacaala hambuu siiyey hankii sare inuu ka midho dhaliyaa waa waxa ugu weyn targad u ah runtii aniga yasmin ahaan golaha baarlamanka inaan isu soo sharaxo waxay niyadeeda kusoo dhacday 2013 igama iman aniga waxay ka timi tusaale ahaan anigu iminka dhalasha ahaan ama deegaan ahaan meeshaan ku dhashay oan kusoo koray wax kusoo bartay faamigaygu degan yihiin aan intaan kusoo leekaaday inta badan waa sanaag tusaale ahaan degmada ceergaabo waxay ka imanaysay markaa bulshadii reer ceergaabo ee aanu dee reer sanaag isku ahayn ayaa in badan igu bushkareeyey inaan siyaasadda ka qayb galo oon baarlamanka soo galo oo yasmin ayuun kule oo iyaga igu dhiirigeliyey sidaa markay dhiirigelinta iyaga iga timi ayaan jeclaystay aniguna inaan tago ka mid noqdo runtii anigu xafladii shaacinta gobolka sanaag intaan tegay weli maan qabsan siyaasadayduna weli xisbi aan ku biiray oo aan leeyahay xisbigaas aan ku biiray intaan shaqadii ka tegay baan xisbiga musharax ka ahayna maan shaacin laakiin waxaa qalbigayga ku jiray waqtiga la gaaro doorashada golaha baarlamanka ee ka dhaci doonta somalilan inaan ka mid noqdo insha allah sababtaa aan u doonayaa inaan ka mid noqdaana waxa weeyaan dee waxaan isleeyahay ba anigu iminkaa maadaama waqtiga intaa dhar leeg siyaasadda kusoo jirtay ilaa waxaana waa siyaasad siyaasad markaa gelaysana waa midi laba aflalo jeer baan ka hadlay xaqiiqdii waxa weeyaan siyaasad markaa gelaysa waxaan meesha yaalla siyaasadii ragga markaan dowladda aynu shaqaalaha dowladda ahayn aan la shaqaynaynay ayaad siyaasaddana kala mid noqon doontaa inteeba maxaa ka horimi doona waa wadi weeyaan saa loo dabaalanayo marka waa nagu xidhataa waxaad xidhan lahayd iyo saad ku geli lahayd waxay igu kalifayna waxa weeyaan haweenkeenu maadaama inta badan ka hadlaa waan meel hosaan joognaa war iminka baarlamankay soo galeen oo tusaale ahaan baarlamanka hal inan baynu baa ku jirtaa somalilan oo baar siciid la yidhaahdo baar waan garanayaa anu waqtigaa ololihii waan ka mid ahaa dhallinyaradii ololeynaysay waan garanayaa siday kusoo gashay siyaasadda dee kartii awood ba halkaa ku timi ilaahay baana u qadaray hal gabadhaa keliyaa joogtaa haddaba maadaama aynu aragno siyaasadii iyo magacaabista dumarka inaynu ku yeerahayo madaxweyneyaashu ilaa khayra siiya markay 20 nin magacaaban ama 30 nin soo magacaaban hal gabadha soo dhexdhigayaan aad arkayso maxaa ku diiday inaa codka shacabkaaga ku ciilbaxdo oo siyaasadda haweenka dumarkii wax leeyaa inta badan dumarku isma codeeyaan oo isma nin walba reer buu ka dhashay gabadhu reer hebel weeyaan inankuna waa reer hebel waxba kuma kala duwan anigu ta dumarka dadku inta badan ku ololayaan yihahdaan dumarku iyagaa badan somalilan ay isuma codayaan aad baan u dhaliilaa sababta reer somalilan oday la yihaahdo haween dumarka ma dhalin dee nin baa dhalay weyne hebel hebel ninkuna weyne hebel hebel maxay kula duwan yihiin wax la oran karo dumarku ay isu codeeyeen oo ragu ay isu codeeyen sheekadaa beriya dhexdaa socon jirtay aad baan ula yaabi jiray dee anigu inayus muusa anigu oranayo gabadhaan inayus muusahayn hay codayso waan oran karayaa calashan degaan ahaan shacabka jooga inay dee la reer suma codeeye laakiin marka laleeyahay dumarku waxay su codeeyaan baan ka hadlayaa marka waxaa igu kalifay su-aalaha hadalka markaan kusoo koobo waxaan kusoo koobayaa waxaa igu kalifay waxa weeyaan shacabkaygii aan kasoo jeeday gobolka sanaag oo arrinkaa igu dhiirigeliyay inaan ka midho dhaliyo kow inaan eeday aniga yasmin ahaan tumaan ahay siyaasaddan aan ku socdaa noocma weeyaan anigu maxaan sidaa maxaan ka iibinayaa waxaan u diyaarahay reer sanaag inaan ka iibiyo waxaan u sharaxanahay ee waxaan waday waxaan rabo inaan qabtoon ka midho dhaliyo haddii ay anfici weydo iyaga waxaan diyaar ahay xataa inaan haddii ay anfici weydo noqon weydo waxa ay ku tala galeen ee ay iga sugayeen inaan noqon waayo dee imaha inaan isku sii dejiyo marka diyaar baan ahay codka sucaadna waan sugayaa waa tahay aad baad umahadsan tahay walaasha yasmiin waan kaaga mahadnaqayaa maxay heday sida wanaagsan aad isku soo sharaxaysid waana kugu hambalyeynayaa adigoo weliba yasmiina oo maxay heday gabadh aada u firfircoona aqoontii siyaasadda leh waxaan rajeynaya in insha allah bulshada aada wax badan ka bedeli doonto ka yasmiin ahaan waxaa jira ururo maxay heday dumarka caawiya dhinaca siyaasadda sida ururka nagaad oo kale oo qaabkii ay gabadhu maxay heday siyaasadda uga qeyb qaadan lahayd marka adigu ka yasmiin ahaan ururka nagaad iyo ururada kale haweenka sida naw oo kale mala xidhiidhay su-aal waa su-aal wanaagsan runtii lamaan xidhiirin ururada tusaale ahaan nagaad oo kale waan helay waan nagaad oo kale weli maan u tegin laakiin habla ka shaqeeya oo saaxiibnahay waan la hadlan oo kaale way soo dhaweeyeen waana ku rajaweynahay inaan haddaan ka u tagoon dee arrinkaa la dhaqdhaqaajiyo inay wax igala qabanayaan haween badan oo qaranka somalilan ka mid ah oo qiimo ku dhexliyina waa igu dhiirigeliyeen insha allah waxaan iminka kabaha u xidhan doonaa inaan dee aan ka mid noqdo maadaama aynu ururo leenahay inuu haweenka u gaara oo haweenka dhiirigeliya inaan aniguna ay noqdaan caawan ay baaqayga dhegaystaan insha allahna aan kusoo socdo aan u tegi doono haddii ilaaha yidhaahdo marka taas waxaan insha allah intaas aan kusoo koobi lahaa
وقتها ياسمين عاد بد ما هتنتهي إن محيدة وأنا كوجها مبلينا يا إن أتكمل نقطيد إن محيدة هبلها كوسو بحها دور رشدة إن شاء الله لو بدكم سعيت من كأقولها وكلا ذكر عندنا تسمان الآن قبل أقول تي دي اللي فرفرعوني دي اللي أيان محيدة أنا جو ياسمين في مسواقنا إن وقتها إنت هذه أنت كجاي من ياسمين النمبر كأبو بدن عو إن عضية هذه هاي دور رشدة محتويته وكلا تديجان وعطمر dumar kina imka maxay heeday way fahmeen saaxadda siyaasada ee ka yasmin han adigoo barnaamijkan haweenka kaga faa'iideysanaya maxaad u dareysaa haweenweynaha daawanaya barnaamijkan haweenka aad iyo aad baa saxaad imaasantahay waxaan la haweenka guud ahaan markay noocdeeyneyno cida ugu oradka badan waxay isla garanay inay tahay haweenka kow lambar 2 inay yihiin dhalinyarada iyagu dhaleen rag iyo dumar waxa ay yihiin waxa wadanka u orda ma aha siyaasi siyaasi ugu mikrofoonka iyo kamaradii hor jooga laakiin cida odaysa ee ugu oradka badan ee xiiqa ee haraadka naftooda u huray inay soo saaraan cid kamid cid ay doonayaan waa haweenka iyo dhalinyarada ay iyagu dhaleen waxaan aragnaa haweenka iyo dhalinyarada ay dhaleen way ku mahadsan yihiin codayaan wadanka cida doonaysa inay hoggaamiyaan laakiin inta badan waxaan ku jahaynaa reer hebel reer hebel shaana leeyahay nooga taageeri maayo marka reer hebel kulan leeyahay nooga taageeri maayo waa dhaqtarka ay nadaweeyay aan rahno oo bal qofka aynu codaynayno doonayno inaynu iskarab taagno aan rahno maxaad markay mu doorano inuu nagu soo celiyo tusaale ahaan muxuunku ma aan muxuun u hayaa imika baarlamaanka oo kale dad rag baa la soo sharaxaa waxaana dhowr iyo labaatan qof la sharaxaa waa rag way codayaan maxaa muxuun ka soo celiyo baarlamaanka dhowr iyo toban sano imika qaar baa fadhiyay qaar aan codayay baa jiray way jiraan dad u codayay dadkana la soo celiyay ma la xisaabtameen iyaga laftigood dadkan la doortay dadkoodii ma ku noqdeen oo ma weydiiyeen maxay baahan yihiin marka waxaan oran lahaa odaysaad ku mahadsan tihiin codkiina idinkoo ka fiirsanaya isku daya inaad la xisaabtantaan qofka u codaynaysaan waa tahay aad baad mahadsan tahay walaasha yasmin yuusuf muuse waan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga aad na siisay hadda waxaan ku sii saqaynaa gabagabadii barnaamijkeena maxaad haweenweynaha somalilan ee meel kastay dunida kaga nool yihiin maxaad u soo jeedinaysaa adigoo maxayday agaasima waaxida wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga somaliland sidoo kale adigoo ah musharax u taagan golaha wakiilada somaliland weliba ceer gaabo iska soo sharaxaya gobolka sanaag magaalo madaxeyn caasimadiisa ceer gaabo guud baan ku rajaynayaa yasmine adigoo barnaamijkan kaga faa'iideysanaya maxaad haweenka u diraysaa ee leedahay haweenka fadhiga ka kaco maxayday halka ka sii wada dadaalkin aad iyo aad baad mahadsantahay suaad waxaan leeyahay dumarka horta iminka aad iyo aad ilaah kharas iyo meel joogaan baan salaamayaa guud ahaan caalamka inta iga daawanayaan dil iyo dabad waxaan leeyahay waqtigaad joogtaan haydii waa naadir rabidaan kariim dadaalkan ku jira way dadaaleen aad buu u fiican yahay kurliya un baan leeyahay insha allah waxaan kaloo baaq ku dirayaa maadaama gobolka sanaag soo qaadnay xoogaa waxa ka yara jira shaqaaqooyin haweenka reer somaliland ee jooga gobolka sanaag waxaan ugu baaqayaa dhinacay ahaadaanba inay ka shaqeeyaan raggooda nabadeeyaan oo gabadha goblabaysaa waa gabadha ninkeeda waayeysaana waa gabadh asagina ma qaadi karno ilmihiina aynu arkaynana ma waayi kare ka shaqeeya inaad nabadda kusoo siqda ee kusoo dadka aad ku aad raggiina guriga idinka baxaya guri kasta ninka qorigaste ka baxaya gabadh baa joogta ha isku dayda ninkeeda inay tiraahdo shaytaanka iska naar haddii taasi dhacdo haweenkooda raggooda ay ku ilaaliyaan nabadgelyada inay qaataan nima soo gel maayo gurigan ka xidhanaya arota hadduu dagaal doonayo marka haweenka guud ahaan waxaan leeyahay meel kastaa joogtaanba aan noqono kuwa dumar ragga dejiya iyo noqono kuwa ragga diyaariya baarlamaanka somaliland aan sharaxay gobolka sanaagna waxaan leeyahay waan soo socdaa ragga iyo dumare waxay haysaan waan idinku iman doonaa insha allah guud ahaana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin qoladiina t v ga caawisa cusuntay waa ii sharafa ii tahay inaan idinkusoo idin ka mid noqdo waxaan doonayay in badan qalbigay ka guuxaya inaan ka shaqeeyo wax la yidhaahdo wacyigelinta arrimaha bulshada anigu t v malihi kamarada malihi haddana waxaan doonayaa inaan u sameeyo maxayta wax la yidhaahdo wax la yidhaahdo danguud maxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa inuu qofka uu shaqeeyo si si mutadawacnima oo waxa jira shacabkeena dayacan oo dhulka ku dayacan caafimaadka ku dhex dayacan meel walba ku dayacan inaan ka hadlo oo aan soo ururiyo soo diyaariyo marka insha allah tvgina waxaan ka codsan doonaa inaad igala shaqeysaan wixii dhibban aan dhulka kusoo arkaan soo diyaariyo inaad idinkuna aad noqotaan qolada dadka gaarsiiya si ay dadku u arkaan dadkeenu inta badan siyaasad bay ku dawaqeen waxay ku dawaqeen xaggaynu isku layna xaggaynu isku jiidna waxaa jira dad ina hoos jiifa dad waalan baa jira qaranka somaliland dad waalan baa hoos maraya habeen iyo maalin dad guryahoodii dabadda looga saaro oo kara haysan baa jira dad dhakhtarada ku dayacaan baa jira laftigooda dadkaasi hanti ma haystaan alla waxaan kusoo koobi la hadalka anigu idinku badiyey guud ahaan aad baa u mahadsantihiin
واتهاي ولاش ياسمين أدب ما سنتهاي إن محيدة عطسك أنا ونقاق بلني أو تي في جنب دعست ونفور تي في واتي في أنا محيدة كلية السياسة ده وحيو تي في ذاك لك دومي وحكم ده سياسة ده أنا حوق السنين أو أريمه برشدة نشقيننا مركا عدونا وحيدة محيدة معلومات هي سأريمه برشدة أدبان ودنا الله صحيح لسه إن شاء الله ونقارش قيننا أدب ما سنتهاي داود يلا هاتم وحن سو غارني غبغبدي برنامجكينا ريما هاوينكا او يدينك ايمانيه خرونتا تي في غو كول ايهاي مغالده هرغيسا برنامجكا ريما هاوينكا تدبات كنا وها مرتي غو هيد ياسمين يوسف موسى او هاغاسيم واحد كميدا ايغاسمياشا وزارده حنانده خولها iyo kalmuusiga horumarinta kalmuusiga Soomaaliland ee walaashay ياسمين يوسف موسى aad baan ugu mahadnaqayaa waqtigeega qaaliga ay nasiisay intan intan daawada ku kulmi doona barnaamij sanadan oo kala u qiimo badan aniga asxaabtii kala qayb qaadatay dhamaantii dhamaantii ma waxaan ugu dhaafaynaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh insha Allah